haddaad xeerarkaas jabiso isma waafaqsanid, haddaadan iswaafaqsanayn macquul gal ma tihidba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز جوكتن أدمن إذن سلامية كسلوا هذا كان الكافي فور السماء. ما أنتو حاربا إن كهذا وحلي يراهدو إسوافق سنانتا. قف كان قرمان ده كرنا وقف إسوافق سن قرمان ده كرنا إسموافق سنا. إن شاء الله مقال كان وحكا ساعدونا adiga naf ahaantaada bal inaad kala ogaato inaad tahay qof iswaafaqsan iyo ma aragto inaadan iswaafaqsanayn markaad ogaato qeexitaanka iswaafaqsanaanta. horta iswaafaqsanaanta waxaa lagu qeexaa afar meelood, yacni 4 meelood ay leedahay oo 4 meel la rabaa inuu qofku iska waafaqsanaado. afartaas meel hadduu qofku iska waafaqsanayn yacni qof iswaafaqsan lama dhihi karo. midda koowaad waxa waaye iswaafaqsanaanta aaminaada, qofka inuu iska waafaqsan yahay dhanka aaminaada. sidoo iskaga waafaqsan yahay dhanka aaminaada, yacni adiga markaad dhahaydo waxaan aaminsanahay waxaa la rabaa wax cagsi ku ah waxaan inaadan aaminin, oo haddaad aaminto b waa inaad ka soo horjeedaa. haddaad tira ana waa aaminsanahay bna waa aaminsan oo ay yihiin laba wax oo iska soo horjeeda, qof iswaafaqsan ma tihid. tusaale, waxaad aaminsantahay diinta islaamka, haddaad tiraahdo diinta kirishtankana waa aaminsanahay, yani isma waafaqsanid. subxaan allah, yacni laba wax oo isku soo horjeeda inaad wada qaadato lama rabo, hal mid inaad qaadato. iswaafaqsanaanta aaminaada wax garay leen ah kuma jiraan, yani wax dhexdhexaad kuma jiraan. waxaan ma aaminsan tahay wada aamin, wax kasta oo waxaan ka imaanayaan aqbal. tusaale, haddaad tiraahdo diinta muslimka waa aaminsanahay, laakiin amarada qaar diinta islaamka waxyaabaha qaar oo ka mid ah aadan aqbalin oo aadan ku dhaqmin oo aadan qaadan, yacni isma waafaqsanid. waxaa la rabaa haddaad diintan aaminsan tahay amar kastoo diintan ka imaada, shuruud kastoo diintan ka imaada, wax kastoo diintan ku saabsan inaad yacni aqbasho. tusaale, diinta islaamka dadka muslimiinta waxay fareen in dadku tukadaan. haddaad tiraahdo aniga muslim ahay laakiin ma tukaday, sababaad u tukan salaada ka caajisaa, iyo salaada maxaa diinta islaamka loogu soo daray, yacni mar walba ma tukan karo. haddaad tiraahdo yacni qof iswaafaqsan ma tihid. waxaa la rabaa diinta islaamka waa qaadatay, wax kasta oo diinta islaamka ku saabsan inaa aqbasho, wax kasta oo diinta ku saabsan inaa aqbasho. diinta kirishtankaad aaminsantahay, wax kasta oo diinta kirishtanka ku saabsan inaa aqbasho. yacni iswaafaqsanaanta aaminaada waxay kuu sheegay inaa waxaan totally wada aaminto, wax ka soo horjeedan inaadan aaminin. iswaafaqsanaanta labaad waxa waaye iswaafaqsanaanta rabitaankaaga iyo dhamaadkaaga. waa inaad iswaafajiso rabitaankaaga iyo dhamaadkaaga. maxaa kala jeedaa? tusaale, adiga waxaa tiri aniga dhibcahay sanadkii la soo dhaafay way hooseeyaan, waxaan rabaa inaan dhibcahayga sare u qaado. si aan dhibcahayga sare u qaado waa inaan si fiican si adag waa inaan wax u bartaa. intaas waa rabitaankaaga moogta, laakiin caadiyan dhamadkaaga wuxuu yahay wax ma baratid, yacni si fiican wax ma baratid, si fiican uma shaqaysid, layliyada kama shaqaysid, yacni dhamadkaaga waa caajis. marka rabitaankaaga iyo dhamadkaaga isma lahan. haddii rabitaankaaga iyo dhamadkaaga ay kala duwan yihiin, qof iswaafaqsan bataatan ma tihid. yacni waxa aad rabto aad ku haminaysid inaad samaysid, haddaad ay jiraan wadooyin oo ma aragto waxaas ku gaarsii kara oo aad wadooyinkaas aaminsan tahay oo aadanan samayn, qof iswaafaqsan ma tihid. tusaale, aniga waxaan rabaa inaan noqdo qof wax badan og, cilmi badan leh. wadada aan qofkaas ku noqon karo waa inaan buugaag aqriyo, laakiin buugaag ma aqriyo. dhamadkaaga waa buugaag ma aqrisid, rabitaankaagana qof wax badan og inaad noqoto. marka haddii rabitaankaaga iyo dhamadkaaga ay iswaafaqsanayn, yacni adina ma tihid qof iswaafaqsan. rabitaankaaga iyo dhamadkaaga waa inay iswaafaqaan. midda saddexaad, iswaafaqsanaanta saddexaad waxay tahay xukunadaada iyo qaabka aad u noosho inay iswaafaqsan yihiin. xukunadaada waxaa ka mid ah beentu ma fiicna, xatooyada ma fiicna,
xantu ma fiicna waxaas xukunadaada ka mid yihiin haddana adiga been sheegtid adiga dadka xantid adiga marmar waxaad waxa xukunada ku yaqaano xukunada u taqaan hadaad ku nooleen qof iswaafaqsan ma tihid waxa aad dadka ku xukumayso qof waxa arkay waalid waxa arkay ilmihiisa dhahaaya ha wareeganina waalidka isagaaba laga yaabaa inay maamadii ama aabihii wareeg aadaay aabbo waxa arkay qayla oo muqaadaraad cuna ilmihiisana dhahaaya ha cunin muqaadaraadka waa wax xun horta ilmaha ku xukun waxaan waa wax xun iyo wax fiican adiga ma ka muuqdaan waxa xukunka ku hadaysan adiga ka muuqan noloshaada ay ku darsaneen batatan qof iswaafaqsan ma tihid mid afraad yani iswaafaqsanaanta afraad waxay tahay yani la'aan inaan noqoto qof bilaa qof sida uu isla jecel yahay dadka la jecel yani sida aad jeceshahay in lagu la dhaqmo inaad dadka ula dhaqanto wax tusaale hadii macalinkaada ku yiraahdo maadadan adiga 50 ku siina laakiin saaxiibka 20 siina hoos u rida oo aad ku qanacdo qof iswaafaqsan ma tihid maxaa la rabaa waxa adiga naftaada la rabto inaad dadka kale la rabto hadaad tiraahdo hantideeda waa inay dhowrnaataa qoyskeyga waa inuu dhowrnaada anigu waa inaan nabad kala dadka kalena waa in lagu xadgudbaa hadaad tiraahdo yani adiga ma iswaafaqsaneed يعني waxa adi isla rabto dadka u rajay sida adi rabto in lagu la dhaqmo dadka ula dhaqmo xadiis aba jiraba diinteena wayna faraysaa yani qofka muslimka waxa uu jecel yahay waa inuu walaalkiisa kala muslimka la jeclaada marka hadaa tahay qof wax gooniye isla rabo qof kalena aan waxaas la rabin isma waafaqsaneed tusaale aniga waxaan rabaa inaan noqdo qof saas heblaaye ama hebel ma rabo inay heer gaaraan qof iswaafaqsan ma tihid hadaa tahay qof iswaafaqsan waxaan naftaada la jeceshahay waxaa la rabaa inaad dadka kalena la jeclaato yani markii lagu dhahay iswaafaqsanaanta la'aanta ma ahan inaad dadka aad isku jecel sii hayso qoyskaaga iyo dadka kale isku jecel inaad siinaysa ma ahan qoyskaaga jeclaaw dariskaaga si gooniya u jeclaaw si gooniya aga taxadar laakiin waxa rabo xita dadka kale wax xun inaad la rajay dadka kale wax wanaagsan u filo yani qofna wax xun hala jeclaan taasi waa iswaafaqsanaanta la'aanta marka hadii aaminaantaada iswaafaqsan tahay rabitaankaaga iyo dhamadkaaga ay iswaafaqsan yihiin xukunkaaga iyo qaabka u nooshaa ay iswaafaqsan tahay oo aad tahay qof bilaa qof iswaafaqsanaata qof total iswaafaqsanaata hadaad noqoto qof iswaafaqsan qof macquul galaata laakiin hadaad xeerarkaas jabiso isma waafaqsanid hadaadan iswaafaqsanayn macquul gal ma tiidba laguma soo dari kara qaybta maangalnimada waa ka baxsanta marka inaad noqoto qof iswaafaqsan yani faa'iido noocay adiga ku leedahay inaad noqoto qof aaminaadiisa iswaafaqsan tahay qof rabitaankiisa iyo dhamaadkiisa iswaafaqsan yahay qof yani xukunkiisa iyo noloshiisa iswaafaqsan tahay qof bilaa inaad noqoto faa'iido noocay kugu jirto horta hadaad muslim tahay ajirkooni had ku lahaanaysa iswaafaqsanaanta oo iswaafaqsanaantu iyo diinta islaamka way is ogolyihiin mid kale hadaa tahay qof iswaafaqsan bulshada ku jeclaanayso qof la aamini karaa tahay qof wax loo dhiiba karaa tahay qof yani la iska hormari karaa tahay mid kale adiga waxa noqonaysa qof bilaa stress isku buuqaaga yaraanayo marka tahay qof isku buuqsa because tuhun kugu ma jiro isdhimaysid xasamays isdhimaysid waxaad adi samaysaa dadka ku xukunta isdhimaysid yani waxa rabto ma samaysid isdhimaysid aaminaadaada isqalaafsan waad isku qanacsan tahay marka taa qof iswaafaqsan qof isku qanacsan tahay dhamaantiinana inaad noqotaan dad isku qanacsan waan idin la jeclaalahay muuqaalkan intaasan ma aragto ugu talagalay waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh